مدحونها كمورية دا سومالي لان مدن موسى عبدي ايا كون ساعة دا لا يشين مدح دا طبانك او روسيا صداد اي او صوب بحي اي جمورية دا سومالي لان اي كون كأي اي كم اغنائيين لبدا حسب معارض اي جمورية دا سومالي لان اي او عد او كون انك اللغو مرتقى داي بلس اعنك سوقيب جلين وغورين مدحونها كمورية دا سومالي لان مدن موسى عبدي waxau warbixin guud ka siiyey guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dalka waxaanu madaxweynuhu xog la xidhiidha heshiiskii isfahan ee taariikhiga ahaa ee dhex maray jamhuuriyadda somalilan iyo dowladda <po> federaalk etoobiya sida oo kale madaxweynuhu waxa uu warbixintaa la mid i siiyey guddoomiyeyaasha iyo madaxda kale ee ururada siyaasadda ee fadhiyey shirkan oo uga warramay wadahadalladii dib u bilowday ee dalka jabuuti ku dhex maray dalalka jamhuuriyadda somalilan iyo soomaaliya waxaana kulankan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi ku wehelinayey guddoomiyaha xisbiga talada haye ee kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed kaahin axmed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye cabdicasiis maxamed samaale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdidheere xogayaha guud ee xisbiga kulmiye faysal cabdiraxmaan madar wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reermeyga siciid suluf maxamed wasiirka arrimaha dibaddiiyo iskaashiga caalamiga doar ciise keyd maxamuud gudoomiyaha hay-adda quxuntiga iyo barakacyaasha qaranka cabdikariin axmed maxamed xanif dhinaca ururada siyaasadda waxaa kulankan ka qeyb galay guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda barwaaqo doar maxamed cabdi gaboose shacabka dhocar maxamed maxamuud kaahin talawadaag ibraahim mahdibuubaa rajo cabdilaahi axmed dahab ogaal marweroodo cabdi muuse horseed cabdilaahi xuseen iimaan drewell guddoomiye ku-xigeenka ururka mideeye mudane cabdiqani guuleed maxamed guddoomiye ku-xigeenka ururka kaah mudane cabdilaahi ibraahim habane xogayaha guud ee ururka hilac dar fosi maxamuud qoofal xogayaha guud ee ogaal cabdikhaaliq cabdilaahi maxamed iyo xogayaha guud ee dallada ururada siyaasadda xamse xasan axmed